madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hambalyo u diray ku aadan munaasabada 15 May dhammaan dhalinyarada soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wariyeena faadumo sheekh cabdillaahi ayaa faahfaahinta warkan muqdisho nooga soo dirtay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhalinyarada soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu hambalyeeyay munaasabada 15 May oo lagu maamuusayo 74 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii gobonimadoonka ee la magac baxay SWL madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo lug ku maray wadada u dhaxaysa madaxtooyada soomaaliya iyo taalada SWL ayaa ugu dambeyntii waxa uu ubax dhigay taalada SWL oo loogu magac daray ururkii gobonimadoonka soomaaliya ururkii dhalinyarada aasaaskiisa oo laga joogo 74 sano maanta oo ah runtii maalin weyn aasaaskaas oo runtii idibada u dhigay ee midnimada Soomaaliyeed iyo qaranimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeed oo ahaa SYL-ka SYL waxa weeye ururkii siyaasadeed ee soo dedejiyay Soomaaliya ka dhigay wadamadii ugu horeeyay xorriyadda ka qaatay wadamadii gumeysiga waxay ahaayeen ama ay ku gaareen ee halgankaas inay Soomaali mideeyaan oo ay walaalayaan ay ku keenan qaranimo ay uga fogaadaan qabiilka iyo qabyaalada runtii arintaasi iyo halgankaasi ummada Soomaalida waxay ku heshay ama ku barwaaqay ku jirtay muddo 30 sano ah oo aan caalamka aan ka ahayn wadamada runtii ugu furfurcoon khaasatan Afrika taasi ay maxan ku raahdaa ururkaas SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xurriyadda waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka barano haduu Ilaahay yiraahdo maxay yeelay waxay ka tageen qabiil waxay ka tageen xaqdir diineed waxay u soo banbaxeen ama banaanka u soo dhigeen wadannimo wax la yiraahdo iyo patriotism taasoo runtii Soomaali mideysay oo walaalaysay oo u sameysay calan iyo qaran adduunka laga ixtiraafsan yahay maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ummada Soomaaliyeedna waa u hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo maxaan ku raahdaa ururkii SYL-ka hawshii ay qabteen Allah naxariistii jannadii siiyo 13kii dhalinyaro hawshii ay soo qabteen annagana insha Allah waa ku dayareynaa haduu Ilaahay yiraahdo 1943 ayaa la aasaasay ururkii gobonimadoonka oo markii hore loo oran jiray SYC balse markii dambe loo bixiyay SYL waxaana si weyn maanta looga dareemay maamuuska munaasabadaasi magaalada Muqdisho hase ahaatee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wali waxay sheeganayaan inuu dalka gudahiisa ku haystaan tacdiyo iyo shaqo la'aan Faadumo Sheekh Cabdullaahi Kalsan TV Muqdisho